in badan oo xamar joogta war Soomaaliland iyo warkoodan jaqjaqado naga dhaafa waa aqaan oo waa jirta kuwa halkan joogoon oo leena ka iyo konfurey suma iman karno laakiin haddana waxaan ogahay labada dhinacba xidhiidho hoose oo ka dhaxeeya waa waraysigu ugu dambeeyay oo uu bixiyo muddo toddobaad uun laga joogo allahow naxariistee brofesor cali khaliif galayd allahow naxariistee brofesor cali khaliif galayd waxa uu ahaa siyaasi saamayn ku leh siyaasadda soomaalida waxa uu ku dhashay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool 1941 waxa uu waxbarashadiisii hoose ku soo qaatay isla magaalada laascaanood halka uu waxbarashadiisii dhexena ku qaatay dugsiga sheekh ee gobolka saaxil intaasi kadib waxa uu ambabaxay carriga Mareykanka oo ku soo qaatay waxbarashadiisii sare shahaadada loo yaqaano PhD-da ayaa uu ka soo qaatay jaamacadda lagu magacaabo Syracuse University oo ku taalla magaalada New York ee waddanka Mareykanka intaasi kadib waxa uu dib ugu soo noqday waddanka Soomaaliya waxana uu shaqadiisii ugu horeysay ka bilaabay wasaaraddii arrimaha gudaha ee waddanka Soomaaliya intaasi kadibna waxa uu noqday dhidibada raggii u taagay warshadii sonkorta ee Soomaaliya ee lagu magacaabi jiray Isnay 1980-aadkii ayaa waxa uu noqday wasiirka qorsheynta qaranka ee dawladda militariga ee Soomaaliya intaasi kadibna waxa uu la soo shaqeeyay jaamacado kala duwan oo qaarkoodna la taliyayaalka noqday qaarkoodna wax ka soo dhigay horaantii burburkii dawladda militariga ayaa uu waddanka dib uga baxay waxana uu noqday raggii mucaaradka ku ahaa dawladda militariga ee Soomaaliya Professor Cali Khaliif Galeyd waxa uu noqday ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya sanadkii 2000 waxana lagu soo doortay shirki carta halka uu xilkaasi ka degay sanadkii 2001 markaa ka bacdi waxa uu dib ugu laabtay waddanka Mareykanka magaalada Minnesota jaamacad ku taalla ayuu wax ka dhigayay 2002 ilaa 2006 waxa uu mar kale dib ugu soo noqday Soomaaliland waxana uu yimi deegaanada Sool iyo Sanaag halkaasi oo loogu doortay deegaanka saaxdheer madaxweynaha Khaatumo dhaqdhaqaaq muddo dheer socday ayuu halkaasi ka waday ugu dambeyntiina waxay heshiis kala saxeexdeen madaxweynihii Soomaaliland ee xilligaasi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo intii ka dambeysay daawadayaal waxa uu ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland iyada oo lagu heshiiyey saami qaybsi iyo in dastuurka Soomaaliland dib loo furo si ay beelaha bariga ee uu isagu mateli jiray ay uga helaan qanacsanaan Soomaaliland hase yeeshee toddobaad ka hor ayuu booqasho ku tegay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida allahow naxariistee brofesorku ugu dambeyntii wuxuu ku geeriyooday magaalada Jigjiga waxaana lagu muransan yahay aaskiisa oo ay kala jiidanayaan Soomaaliland iyo Soomaaliya hase yeeshee ugu dambeyntii waxaa la sheegay in lagu aasi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya